waxaan kaga mahadcelinayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan lagu furayo xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka jinsiyadda. Dhismahan weyn aad u jeeddaan heerarkii kala duwanaa uu soo maray baa laga sheekeeyey. Maanta ninkii istaaga oo saan u fiiriya haddana gadaal u raaca taariikhdii iyo dhacdooyinkii wuxuu qiyaasi karaa riyadii inay heerar kala duwan soo martay, maantana ay tahay xarun ay joogaan in ka badan 200 oo howlwadeen oo ka shaqaynaya si ay adeeg u gaarsiin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxdii iyo howlwadeenkii iyo saaxiibadii ka qayb qaatay in riyadii sannado badan ka hor ay noqoto waaqac maanta aan ku noolnahay aana ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo xusayaa waxyaabihii laga sheekeeyey oo ah in uu joogo agaasime jeneraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo burburka kadib dib u aasaasay hay-addan, Colonel Maxamed Aadan Koofi iyo agaasime Cabdiqaadir Cilmi waa xarigiisu dhiib marka laga hadlayo dhismaha dowladnimada. Qof baa bilaaba, qof kale ku wareejiyaa, waa iskaashi, waa in mirihii la abuuro la ilaaliyo, markay soo baxaanna la wada ilaashado. Shaqada meeshaana looga sheekeeyey maanta waxay saldhig u tahay hannaanka dowladnimada iyo sida uu shaqaynayo.